هدي أي نافتو تغيلين تاسو وضياشة إيو وحكرة تتلدو دي لدينو عيدا كترم بديها وشي سوق أبسان دوهايو نافت غليدو إنا يخلقاشو وضادك فوضا قاعد وهم مقالدو بربورت عيدا كترم كو يغان مايو سرقال قطر سان عيدا مدى ملتريق سومال لان أي كور بحيي حارات دايكو سوقان تاي مقالد الله سعانوت وحونا التاسي تيران يلا ودري قويسكي قرابة دي إيا شعب كسومال لانو كبحاي مرحون كي حالي لغو دلي مقالد الله سعانوت وحونا شيغي ان دلك أرن تاسي او هايان لابا إيداي ساني إسلام مركان أي او قدبين دوران محكبة دا او دولة وحونا وحبه كمتران كو تلمابي ورر شيغي ان عيدا مدى سومال لان لقاعد كادي مقالد الله سعانوت تابدل كيدان أي كبحين وحونا شيغي سواب توقع بحين ان أي أهيد عطوغي يمي قراد جامع madax dhaqameedka magaalada Lascaanood isla markaana ay u sheegeen in ay xaaladda dejinayaan hadii ay xaaladdu deg weydeen in ciidamada qaranka Soomaaliland ay dib magaalada Lascaanood ugu soo noqon doonaan isla markaana xasilin doonaan alxamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam maanta ay taariikhdu tahay 5 bisha koowaad 2023 waxaan doonayaa in aan kaga hadlo ama ka tahsiiliyo geerida kutubi maxamed cali saadle oo xalay ku dhintay si kama ah magaalada Lascaanood prothamarka hore ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii waa ka tacsiyeeliyeen aad baanan ugu xunahay geeridaas oo ay dhacdo dadku waa dadka iyagii waa shacabka iyagii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeyaan dadku ka yimi dadkaan leh saasad ruksoon hay arintaasu arin bareerame hay wadayaasha beesha oo ka dhashay waxay la joogeen fiidkii taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareegaasna Ismaaciil Taani markay ka soo dareereen arintaa iyagoo nabadgelyada magaalada iyo arrimaha ka wada hadlaya ayaa arintaas dhacday aad baan waxaan u wanaagsan ka tacsiirinaynaa waxaan u sheegaynaa dadka iyaga jecel ciidankooda iyo nabadgelyada jecel yaan nabadgelyadeena la inaga qaltalin waagii bareeba qof uu dhimanayaa horena uu dhintay dibna uu dhiman doonaa geeridu waagii bareeba way dhacdaa ilaahay baa inagu xukumay oo qof waliba uu dhimanaya laakiin yaanay nabadgelyin caadifad arrintaa xalay ka dhacday ciidanka qaranka ay ka dhacday ciddii ay ka dhacdayna gacantaana ku haynay way xidhiin wixii ay yeesheen maxkamadda la soo taagi doonaa haddii allah uu dalo ogolaado oo dambi waxay ka yeeshaan bay qaadan doonaan laakiin labadi baad warintaa u hayna oo rasaas tagday waxay sheegayaan hisiib inuu isagu rasaas tagay oo reeyo oo qorisatay oo ku soo horday arrintaa maxkamad baa baarid doonta maxkamad baa in hurbin doona hadii Allah uu doono laakiin yaa in qolin caadisad inaga dumisa nabadgelyada iyo magaalada hadii nabadgelyada faraha ka baxdo ciidanka qaranka xalay markii hawsha soo dhacday magaalada uu ka baxay xariyihiisu tagay annagoo dhowrayna inaan dib inta ka weyn dhicin laakiin niman dhalinyara oo jaadlayaal oo caabufada qaaday ayaa magaalada soo galay qoryo la soo galay waan uu jeednaa odayaashoodii iyo garaadkii iyo duqeydii iyo waxkaradkii beesha ayaa codsatay inaan ciidanka qaranka soo gelin iyagoo ay ka saarayaan magaalada oo ay nabadgelyada gacanta ku qabanayaan iyagaa uu tixgelin ilaa haddana tixgelintaasa ciidanka qaranka kaga joogaa magaalada haddii ay dhaafto tixgelintaasoo odayaasha iyo waxkaradka taladooda la diido ciidanka qaranka bedeha wishii soo qabsan doonaayo nabadgelyadu inay falqasho oo dadku fowdo galaan oo magaalada burburto ciidanka qaranku eegan maayo sida darteed waxaan leenahay isamariyeen aan lahayn naga siiya maxamed cali saadle caqli waa shaqeeyo aan isu nimaadno waxba ma kala nihin ciidanka qaranku waa ciidankiinnii waa dadkiinnii waxaan leeyahay ciidanka nabadgelyada halala ilaaliyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu warsame siciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed